kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii milicsiga siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan barnaamijkeega waxaa noogu martiya guddoomiyaha ololaha ee heer qaran ee xisbiga Ucud ee mucaaradka ah, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Wagaag maalin wanaagsan, bahabi wanaagsan, hadbaltay ku soo agto, bal waxaad nooga warataa taariikh nololeedkaaga oo kooban. Aad iyo aad baad u mahadsantahay Faisal iyo TV-ga Universal labadiiba. Taariikh nololeedkaygu magacaygu waa Axmed Xirsi Ducaale. Waxaan ku dhashay 1968 gobolka Sanaag, degmada Gar Adag, meel aan ka fogeyn. Markii yaraantaydii waxaan u wareegay koonfurta Soomaaliya, markii la isku oran jiray Soomaaliya, Soomaaliland iyo Soomaaliya la isku oran jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhinacaas aan ku soo galay iskuulkaygii hoose dhexe aan ku soo dhigtay. Secondarygiina waxaan u soo wareegay magaaladan Hargeysa oo aan kaga baxay 87-88. Aan joogay 4 sano ugu dambeysay taasoo dagaalkii igu dhacay. Markii 1988 magaalada Hargeysa waan ka tegay qaxii, dadkii baan la qaxay. Runtii 21 ashaan ku jiray magaalada Hargeysa, taariikh aad u adag iyo nolol aad u adag baan soo maray, ka soo maray 21 casho. Waan ka tegay, waxaan sii maray degaankii reerka aan ka dhashay oo Sanaag ahaa. Waxaan uga gudbay magaalada Muqdisho, adigu halkaasaan dabeedna qurbaha ka galay isla sanadkaa ka dambeeyey. 89-kiiba qurbahan galay waddanka Imaaraadka Carabtaan tegey. Halkaasaan muddo ka shaqeeyey anoo nin dhalinyaraa baan tegey. Waan ka shaqeeyey shaqooyin badan oo kala duwan. Markii ugu dambeysay aan u shaqeyn jiray dowladda Imaaraadka, halkaasaan dabeedna mar labaadkii, marxaladii labaad ee qurbahana aan uga gudbay North America, waddanka la yiraahdo Canada. Canada markaan tegey, muddo kadib markaan la qabsaday waddanka, waxaan runtii mar walba niyadda iga jirtay inaan wax aan kula noqdo waddankaygii Soomaaliland, aan ka barto qurbaha, oo runtii wax waddankaygana anfaca, anigana iga anfaca. Canada markaan tegey, waxaan galay college-ka waxaan ka qaatay certificate la yidhaahdo Heavy Equipment Operator. Waxay ahayd gobolka laga soo saaro saliidda ee waddanka Canada, Alberta loo yaqaano. Macdaad waaweyn oo waddanka lagu soo saaro, mine-ka wax la yidhaahdo, lagu qodo oo saliidda lagu qodo, waxaa la yidhaahdo oil sand, ayaan ka bartay oo bahalaha lagu qodo dhulkan mining-ka inagu aynaan lahayn, laakiin dhulkan mining-ka la yidhaahdo ama dhulka hoose macdanta marka la qodayo. Xagga waxaa la qodaa petrol, marka ciid oil sand la yidhaahdo baa laga tuujiyaa petrolka. Fiilkaas aan dhex galay, mishiinada waxaa lay dhiibay mishiin la sameeyo adduunka ka ugu weyn oo 400 ton oo oil sand ah qaada. Runtii waxaan ahaa certificate-ka la yidhaahdo Heavy Equipment Operator ee college-kaas oo ku yaalla gobolka Alberta. Qof Soomaaliya, sida ay ii sheegeen qoladii college, qof Soomaaliya oo certificate-ka qaata, qofkii ugu horreeyay baan ahaa. Waa nasiib u yeeshay. 2010-kii bay ahayd. 5 sano markaan ku jiray oil sand-kii, oo aan runtii waxyaabo badan, qaybo badan ka shaqeeyey, ayaan waxaan bartay wax la yiraahdo safety engineering. Safety engineer baan noqday. Safety engineer-ku waxa weeye, haddii aan soo koobo Soomaali ahaan, waxa weeye waa shaqo aan ilaa iminka soo gaadhin ama aad ugu yar waddamadan aynu ka mid karnahay innagu loo yaqaano caalamka taalidka. Laakiin waa shaqo aad iyo aad runtii adduunyada muhiim u ah maanta, oo shaqooyinka casriga ah ka mid ah. Af Soomaaliya haddaan soo koobo, waa waddan dhismaya sida loo ilaaliyo inaanu qalloocsamin oo si khalada u dhismin, waddan dhisanna sida loo ilaaliyo inaanu dumin. Safety engineer-ku macnihiisu waa sidaas, waa shaqo noocaasa. Taasaan bartay. Waa shaqo runtii aad iyo aad u muhiima. Waxaan imi markaan muddo ku shaqeeyey kadib, 2016-kii baan Soomaaliland imi.
waxaan teergareeyay inaan shaqadayda Soomaaliland ka aasaaso wasaaradda ganacsiga antigay waxaan furtay center training center meel la yiraahdo baan furtay wasaaradda ganacsiga waxaan ka waayay kolomkii aan ama qaybtii la raacin lahaa safety engineer ama wax la yiraahdo ama safety shaqada wax la yiraahdo baan ka waayay wasaaradeena waxay igu dareen oo igu furan liisanka firefighterska qaybta dabdamiska ayay igu dareen waxay yiraahdeen mali nama soo gaadhintaasu waan furay waddanka lixda gobol ee Soomaaliland baan runtii tagay assessment fara badan baan soo sameeyay waxaan ogaaday inay baahi fara badan shaqadaydan looga baahan yahay waddanka waxaan filayaa inaan barnaamij gaar ah kaaga samayn doono oo aan kaaga faa'iideysano dhinacaasi ama wagaag waxa tahay safe engineer maantana titlekaagu waxa weeye gudoomiyaha ololaha ee heer qaran waa campaign manager marka dad badan oo inada daawanaya waxay leeyihiin safe engineer-ka maxaa siyaasadda uu ugu booday heavy machine-ka ee mechanic maxaa baladaarinta ka hor safety engineer-ku wuxuu ka mid yahay dadka dhisa waddan marka la dhisayo siyaasadduna waxay ka mid tahay meelaha laga dhiso waddanka ama uu ka dumo ama uu ka dhismo marka waxaan anigu aaminsanahay shaqadayda iyo inaanay kala maarmin dhismaha waddanku maadaama aynu weli waddan curdina nahay weli waddan infrastructure-kii ugu horeeyay adduunyadu ay ku dhismaysay aynu marayno leveladii ugu horeeyay in aynaan si khalada u dhismin ama aanu infrastructure-keenna iyo dhismaheenna iyo magaranaysa waddankeenna curdinka ah aanu gelin qalooc ayaanu soo galay siyaasadda inaan toosiyo wixii qaloocan ee ku jira inaan toosiyo shaqada Soomaaliland infrastructure-keedu sida uu u socdo inaan dadka wacyi geliyo oo aan minbarka kala hadlo oo aan waxaan loo yaqaano shaqo abuurka aan ka qayb qaato qaabka shaqada loo abuuro taasoo aan anigu aaminsanahay waddankeenna shaqo abuurka marka laga hadlayo waxa loo baahan yahay wax la yidhaahdo skills waddanka dadka in wax la baro marka aan waxaan aaminsanahay shaqada lama abuuro laakiin dadka loo abuuraa skills iyo waxay ku shaqeeyaan dabeedna dadka ayaa shaqada abuura marka waxaan aaminsanahay inaan runtii qayb weyn ka noqon karo ama shaqadaydana ay qayb weyn ka noqon karto dhismaha waddanka waxaan campaign manager maadaama aad tahay ambase gudoomiyihii ololaha ee heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee wucud campaignadu goormay bilaabmeen xisbiga mucaaradka ah ee waddani wuxuu u arkayaa in socdaalkan musharaxa madaxweynaha xisbiga caamada kulmiya mudane muuse bixi inuu xilligan campaign ku jiro aragtida wucud sidee iyada ay tahay horta waddani quri uma arkaya xisbiyada mucaaradka iyo ummadda reer Soomaaliland oo dhan baa aragta inay campaign ku jiraan guddida doorashooyinka heer qaran laba jeer oo hore ayay digniin siisay labada xisbiba kulmiye iyo waddaniba mar saddexaadna ganaax ayay ganaaxeen ganaax lacageed waad ogtahay xisbiga kulmiye de ganaax lacageed oo faraguudkoodii waxba kama qaadayo oo dowladii dhammayd bay haystaan dakhliga waddanka oo dhan baa maanta loogu ololeeyaa muuse biixi islaanta banaanka fadhida kunka laga soo qaada galabtii wuxuu galaa campaignka kulmiye taas waa wax macruuf oo reer Soomaaliland oo dhammeeyay sideed u aragtaa matalan xisbiga mucaaradka ah waxa uu ku nashuushadayaa matalan civil society-ga oo wuxuu ku sheegaa inay matalan civil society-gu ay qolo u badan yihiin sida u aragtaan adigu annagu ma aaminsanin hataanu heer u cid ummadda shacabka reer Soomaaliland inuu qolo ahaan wax ku dooranayo xisbiga waa teeri garaynayaan reer kulmiye iyo reer waddani labaduba in qolo loogu maaha kulmiye qura kuma koobna arrintaas waddani iyo kulmiyeba waxay ololahooda ka bilaabeen reer hebel iyo reer hebel waxay ka bilaabeen siyaasiyiinta in loo kala sooco siyaasiyiinta reer Soomaaliland in loo kala sooco intii reerka ahayd in xagga u baydh intii reerka ahayd in xagga u baydh waxay ka bilaabeen magaalooyinka iyo gobollada Soomaaliland intay tagaan inay yidhaahdaan reer hebella wayna jecel yihiin reer hebella xisbigeena waa naciib labada xisbiba taa way ka siman yihiin laakiin annagu shacabka reer Soomaaliland marka laga hadlayo annagu waxaan leenahay shacabka reer Soomaaliland waa nadiif shacabka reer Soomaaliland qolo wax kuma dooranayo shacabka reer Soomaaliland iyo aqoonyahanka Soomaaliland way ka koreen in la yidhaahdo reer hebel baynu nahay na doorta waxaan aaminsanahay in caqliyadda mutacallimiinta reer Soomaaliland meel looga dhacayo haddii la yidhaahdo maanta
ninka sa reer hebel doorta iyo ninka sa een siyaasigiin hore ay ku daba fayla een taas baan anagu aaminsanahay walaal ee idinka xisbi ahaan wax la idin ku tilmaama een iyo siyaasada een gudoomiyihiin een inu hadiyad jeer substation atiin een kulmiya een aragtida maxay qabtaan een xisbiga mucaaradka ee ucid waa xisbiyadii ugu horeeyay ee laga rajis gareeyo Soomaaliland waxaan maleynayaa waa xisbigii labaad udub ka horeeyay ilaa iyo maalintaas xisbiga ucid wuxuu ahaa xisbi qaran oo taagan doorashooyin badan buu galay doorashooyin gola deegaan buu galay doorasho baarlamaan buu galay marnaba substation uma noqonin xisbi ama ha noqdo kulmiye ama kuwa ka horeeyay ha noqdo waa xisbi madax bannaan waa xisbi ummada reer Soomaaliland oo dhan u siman tahay waa xisbi qaran midkaasina waxaan filayaa inuu ninkii qaba isagay ku tahay nuqsaan ku tahay laakiin maaha xisbiga u cid maaha substation iyo waxa aan kula kaftama adiga naftaada ku dhaada gudoomiyaha ololaha ee heer qaran fulaxantii mamoogo suuqa waxa ku jirta waxa ilaa maxamed xashiba soo diray oo idi xisbigan ceelaliya iga sii ahow aragtidaasi maxaad ka qabtaa waad mahadsantay Faisal horta anigu dee xisbi mucaarada baan matalaa maxamed xaashina waa xisbiga muxaafidka ee kulmiyu ka tirsan yahay dowladda maanta joogtana uu ka tirsan yahay waxa weeye dee reer ahaan haddii la leeyahay waa isku qabiil dee waa saaxiib maadeer baan isku qabiil baan nahay laakiin wax siyaasada oo naga dhexaysa maxamed xaashi laba xisbi baanu ka kala tirsannahay wax la yidhaahdo wuu soo dirayna ma jirto siyaasiyiin badan oo aan isku reernahay oo labada xisbiga kale mucaarad ba ku jirtaana way jiraan waxa weeye soomaalidu waxay tidhaahdaa layligu biyaha uurkiisa ku jira buu ka didaa xisbiga kulmiya dacaayadaha noocaas oo kale afaafiya waa xisbi layliya oo doorashada doorasho ka horeysa aan gelin marka isaga kala shakisan oo kala didaya laakiin annaga maxamed xaashi nin kulmiye ahoo dowladda ka tirsan ubaan u naqaanaa wax intaa ka badan oo xidhiidhi nagama dhexaya waxaaga injineer axmed adigu garadag baad ku dhalatay reer kula waxaan leeyahay reer gara adagna meel bay u badan yihiin marka loo eego waa xisbiga kulmiya maxaa adiga kugu lifay xisbiga ucud matalan aragti ahaan inaad gasho waa sax reer waxaan ahay gar adag laakiin xisbiyada qaranku reer male xisbiyada qaranku waa xisbiya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan ay u dhan tahay waxaynu u sameynay xisbiyada qaranka loo sameeyey waxay ahayd in laga baxo reer reerka in laga baxo qabiil qabiilka in laga baxo in la yidhaahdo hebela odagaas metela hebela odagaas metela gobol hebela maxaan ku dhahdaa hebelo reer hebela baa metela in loo baxo nidaamka xisaabta ee adduunka la ka shaqeeya in loo baxo waxa loo yaqaano muwaadinimada in qofku uu noqdo reer Soomaaliland aanu noqon qof gobolkaas iyo qof gobolkaas waana taa aanu anagu maanta hadda nahay xisbiga ucid aanu ka duuleyno inuu noqdo qofku citizenship waxa la yidhaahdo muwaadin in uu ku helo xaqiisa marka anigu waxaan doonayaa inaan ku helo muwaadin reer Soomaaliland haddaan joogo awdal haddaan joogo sool haddaan joogo sanaag iyo haddaan joogo inta u dhaxaysaba inaan ku helo xaqayga aan ku doonto muwaadin reer Soomaaliland marka reer garadag dewaan hoowan kasoo jeeda waan u dhashay aabahay iyo dadkayga oo dhan baa degan laakiin qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland wuu ka baxay waxa la yidhaahdo reer Hebelaal xisbigaas ay yihiin reer Hebelaal xisbigaas ay yihiin waxaa jirta in matalan xisbiga mucaaradka ah wadani aragtida uu qabo oo uu leeyahay durtaba tii oon meel la gaarin waxbaa lagu shubanayaa iyo doorashada la boobaya aragtida sidaasi xisbigiina maxay muxuu ka qabaa xisbiga wadani dee hadduu yidhi waa la boobayaa waa shaki uun isaga ku jira annaga shakigaasi naguma jiro ilaa iminkana dee doorashadii lama gaarin oo runtii in tawaqucaad aan waaqic ahayn in lasii malaystaa way ma qurux badna waxaaba aan jirin in lasii malaystaa ma qurux badna xisbiga kulmiye oo maanta xukuumadda haysta wuxuu isticmaalayaa awooddii dowladda waad ogtahay maanta galbeed buu jiraa laba wiik ka hore bari buu kasoo noqday galbeed soomaalida waxaa tidhaahdaa shimbirto ama digaaga dabaasha la yidhaahdaa qoorqabadka biyo kuma cabto xisbiga kulmiya wuxuu teergareynayaa ummadda reer Soomaaliland inuu qoorqabad yidhaahdo biyaha ku cab oo yidhaahdo qasab tuulo kasta intuu tago qasab ugu codeeya maxaan ku dhahdaa ama ku siiya foodka xisbiga kulmiya
iyo musabbixi shacabka reer Soomaaliyana waxa filaya inay dhaafeen heerka maanta oo danta qaranka uu ka fikiray qof kasta oo reer Soomaaliyana maanta oo garaad leh oo codeynaya aan u tirgareynaya xisbiga kulmiye wayna muuqataa waxa ku jira oo kale aan walaal waxa ku jira qeyra sharci jinaal axmed in xisbigii noo kale aan in intaas soo doorasho dhacay in maanta mustaqbal kala aan rajadiisu aan waxa weeyaan demoqraadka laga sii dadka aragtiyada siyaasadda ee Soomaaliya waxay u arkaan in meesha wala iska tibaadeen aragtida waxaad ka qabtaa oo masraxa uu idinku iska ciyaarisan laakiin aan rajadiinu ay daciif tahay xisbiga horta rajada Ilaahay subxaanahu wa ta'ala isaga haya cidda madaxda noqonaysaana waa wax qoran oo taas qofna kama warami karo laakiin anagu waxyaaba aanu maanta ku ololeyna ku galeyna doorashada waxa kamid ah experience-ka labada jeer hore aanu dhacnayba ee uu dhacay xisbiga uu cid ama engineer Faisal Cali Waraabe uu tartamay wuxuu ka bartay gaadiidnimo waayeelnimo khibrad in ninku qofku dhicina karo baasina karo waa runtii waa khibrad aanu dheerahay labada xisbiga kaleba waa labada musharaxa kale maanta midkoodna doorasho madaxweyne hore ma soo marin taas keentay inay shaki badan labadaba ay ku abuurto talo siday noqonaysa doorashada soo socota shakigaas oo aanu qabin engineer Faisal Cali Waraabe xisbigu awood intee leeg buu leeyahay inuu doorashada galo anagu diyaar baan u nahay doorashadana diyaar baan u nahay campaign-ka maalintu bilaabmayo inaanu galo diyaar baan u nahay shacabka reer Soomaaliyana way arki doonaan anagu ku ololeynayna doorashada shacabka reer Soomaaliyana oo dhan ka ololeynayna taa diyaar baan u nahay kalsooni fiican waxaan ku qabnaa inaanu helayno waliba madaxtinimada oo aanu hoggaanka Soomaaliyana qabanayno taasoo ay kow tahay inaanu wadano musharaxa ugu miisaanka culus siyaasiyan Soomaaliland oo runtii anigu xisbiga kulmiyaan ahaan jiray dhowr sanoad ka hor waxaan u ahaan jiray siyaasadda uu ku hoggaamiyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyi oo maanta madaxweyne ah oo sharaf iyo karaamo leh umaan ahayn xisbiga because xaafaddaasan ka soo jeeda laakiin aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maanta uu ku hoggaaminayo xisbiga kulmiye ayaan aad ugu qanacsanaa waanay fushay wax badan oo kamidi aragtidii hoggaamiyaha maanta ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland taas baan ku qanacsanaa siyaasiyan inuu yahay nin miisaanka qaadi kara maantana waxaan ugu soo wareegay engineer Faisal Cali Waraabe waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka halkii uu soo gaarsiiyay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyi oo qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ka sii qaadi kara haday tahay capacity-ga maamul iyo madaxnimo iyo khibradeed ee uu leeyahay oo labada kaleba musharaxa kaleba kaga horeeyo oo aan runtii la isbarbardhigi karin marka xisbiga mucaaradka ee u cid diyaar wuxuu yahay inuu galo doorashada waliba aadna waan ugu rajaynaa inaanu guuleysanayn waxaaga guddoomiyihiina aragtida dadku ka qabaa waxa weeyaan way fiican tahay laakiin inta badan waxaa la leeyahay keligii waa nin shandada keligii sita oo aan matalan had iyo jeer siyaasadda oo jeexdo aan matalan marka guddi hal ma leedihiin waxyaabo wax weeyaan maana fubali weerisa Faisal walida cadala ka iska hadal badan yahoo wixii isnaqdiya baa lahaa aragtidaas sideeba guddidiinu sidee markuu hadlayo iyo arrimaha ka wada shalaysan horta daacaddu waa wax wanaagsan daacaddu wax xun maaha ninka shacabka reer Soomaaliland qof kastaad aragtaa wuxuu ku oranayaa Faisal waa nin daacad ah waa sifo wanaagsan maaha sifo la isku ceebeeyo laakiin hadalladiisa waa isagii dumiday bay lahaa the honesty of the best of the policy marka wax weeye qofka bini'aadamka ahi dee bashar aan dhaliil lahayn ma jiro anagu guddidayada ololaha iyo guddida maxaan ku dhahay hoggaanka xisbiga intuba talaanu leenahay wadatashi baanu leenahay campaign baanu ku jiraa campaign-kuna wuxuu leeyahay xuduudo diwaanu waxaan ka caawin karo guddoomiyaha ee arintaa ku saabsan maanu kala talin karo waanu la garab taaganahay waana waxyaabaanu la shaqeynayno wayay waqtigii la cayibay doorashada way jirtaa ololihii waa ka bilaabmaya ilaa hadda guddoomiye ku xigeen maydan doorar madaxweyne ku xigeen baa la yidhi
marka sideed u aragtaa maxaa madaxweynaha kuxigeenkii horta gudoomiyaha xisbiga ama musharaxa xisbiga ucid injineer Faisal Cali Xuseen waa curiyaha siyaasadda Soomaaliland waxyaabo badan oo curiyay oo lagaga dayday ayaa jira oo fara badan oo ay ka mid tahay xisbiyadan maanta aynu ka hadlayno waa fikirkan ninkii keenay ee uu ka qaatay ilaa in Xariis Janaa ka waraabiyay madaxweynihii labaad ee Soomaaliland Maxamed Ibraahim Maxamed Xaaj Ibraahim Ciqaal oo fikradaha uu magaranaysa raggii keenay buu ka mid ahaa marka maadaama reer Soomaaliland afar madaxweyne ay marayaan afarta madaxweyneba ay madaxweyne ku-xigeenkooda uu ka soo jeeday galbeedka wax sharciyo qoran oo la odhanayo galbeedka waa inuu ka soo jeedo madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenku madaxweynuhuna halka ka soo jeedaana aanay jirin wuxuu ikhtiraacay inuu bal bedelo sistamkaasoo si aan reer Soomaaliland ka yara dhashaa u odhan madaxweyne ku-xigeenka reerkaasa lahaa ama gobolkaasa lahaa inuu madaxweyne ku-xigeenka uu sanadkan uu bari ka doorto bari buu baan ka soo saarayna insha allah gobollada bari buu ka imanayaa qabanqaabadii baanu hadda ku jiraa wiigan gudihiisana insha allah waanu ku dhawaaqaynaa gudidii qabanqaabaanu saaray arintaasuna way dhowaan insha allah way soo baxaysa waxaagaaga haddaynu eegno sidaad u aragtaa had iyo jeer inta badan siyaasiyiinta xisbiyada waxa weeyaan niman qurba jooga ayaa maanta oo aan waddanka wax badan ka ogeyn qudhaadu wax ka mid ta qurba jooga oo maanta haddana marka sidaba isku qabanaysaa matala waxyaaba badan oo ragga halkadii ku jooga amba dhinacii shaqada wax dhalinyaradii waa ku cidhiidhinaysaa baa leedahay marka aragtida shaqada iyo qurba jooga maxaad ka qabtaa qurbajooga anigu sanadkii hore halkan waxaan ka qayb galay shirki qurbajooga niman wasiir ah oo noo yimina waan weydiiyay su'aalaha ka weydiiyay qurbajoogu waxa weeye horta dee waa dad reer Soomaaliland xaqna way u leeyihiin inay dee shaqeeyaan taas waa meesheeda oo dee waddanka shaqo ay ka qabtaan laakiin shaqooyinkii dadka aqoonyahanka ah ee gudaha jooga ay lahaayeen inay ka qaadaan waa sheeko reer Soomaaliland oo dhan jirta oo la isla ma garanaysa wax badan dee la isla dhex marayo anagu fikirka waanu bedelay hadduu xisbiyada kale ay keeni jireen intay dad soo qortaan oo meelaha tagaan ay yidhaahdaan hebel yaa ugu ma garanaysa mafrashyada yaa ugu sheeko badnaa ay odhan jireen Haruna waanu sheegay arrintaasi anagu waxaanu keenaynaa dad mutacallimiina waxaanu keenaynaa dad aqoonyahana Haru waxaan kugu sheegay inaan sanadkii hore aan furay training center waxaan ku rajaynahay inaanu training center fara badan oo skillisa oo dadka reer Soomaaliland ee dibadda ka shaqeeya qurbaawinta dibadda ka shaqeeya ma garanaysaa shaqooyinka xirfadda leh from professor doctor engineer iyo wixii ka hooseeya oo shaqaba leh experience kale professional ka inaan wadanka ku soo celino oo runtii aan wax badan imi ka ila hadda ka soo noqon dadka soo noqda ee ugu badan waxay u badan yihiin dad soo shaqo taga oo intay xagga ku fashilmeen ama shaqo ka waayeen u soo shaqo taga gudaha ayaa xukuumadeena ka buuxa oo aanu mid iyo laba iyo saddex aan u wada garanayno laakiin waxaan ogahay inay dad fara badan ka dhex gala waliba xisbiyada mucaaradka u badan oo iyagu dhinacii dhaqaalaha waxay bidayaan baa leeyahay nimanka qurbajoogi inay matalan dhaqaale badan ay ka qaadaan oo dabeetana ay yiraahdaan amba hadday baarlamaanka tahay amba hadday tahay in xubnaha kale ee matalan muhiimka in si uu hadhowto loogu celiyo riweedka haddii uu matal wax soo baxaan aragtida maxaad ka qabtaa aragtidaas anagu ma qabno haddaan nahay u cid dhaqaalahana waxaan aaminsanahay dadka guduhu inay ka dhaqaale badan yihiin dadka dibadda dhaqaaluhuna dhaqaalaha dadka sameeya dadka inta shaqo la xirfad la baro ayaa dabadna dhaqaaluhu ugu ku koraa anagu waxaan aaminsanahay dhaqaaluhu waddankeena inaanu jirin wax la yiraahdo shaqo la'aani waxaan aaminsanahay waddankeena inaanu jirin wax la yiraahdo gaajo laakiin waxaa jira xirfad la'aan dhalinyarada waxay u tahriibaysaa maanta oo maanta dalka uga baxaysa wax uu ku shaqo tago jaamacad buu ka soo baxay jaamacaddaas laguma tareerin garayn wixii uu shaqadii uu qaban lahaa ee professionalkii uu qaban lahaa laguma tareerin garayn laakiin theory ba wax loo baray maxaan ku dhahdaa aqoon baa loo baray aqoontaas waxay u baahan tahay in waaqiciyan looga shaqeysiiyo oo lagu ablay gareeyo dalkii marka anagu waxaan doonaynaa inaanu aqoonyahanka reer Soomaaliland aanu tareerin garayno oo shaqooyinka iyagu qabtaan aanay qaban ninka qofka ka imanaya rag iyo dumar wax doonaa haada qurbaha
aanu qaban shaqada laakiin uu dadka wixii lagu ay ku dhaamaan ee qurbaha wax jira aqoon fara badan oo qurbaha taala oo aan oli wadankeen aqoontaas iyo experience kaas waxaanu ku soo celinayna dalka waxaanu keenayna dad iminka face ugu horeeya waxaanu qorsheysan ila 1500 oo aanu rajis gareynay oo dadka skillska iyo professionalka ee soo reer Soomaaliland oo aan ka shaqeynayn dalka ee tareerin ahaan u soo laabanaya dadka aqoonyahanka reer Soomaaliland ku tareerin gareynaya aqoonta halka taala dabadeedna uu dalkeenu noqonayo dalan laga tahriibin ee isaga loo soo dhoofo ugu dambeyntii bal maxaad campaign baa la galayaa maxaa qorsheeyay oo ugu tala gashayeen ucud waayo hadii la ilaaho uu bilaabmi doonaa campaign campaign uu bilaabmi doonaa talagalka iyaguna anaga de waa buuxaa gobolada oo dhan mid walba waxaanu ku bilaabaynaa dhowaan insha Allahu ta'ala oo aanu soo bandhigaynaa political programkayagi ayaan soo bandhigaynaa oo tan madaxweynaha ta ku xigta noo noqon doona ummada waxaanu u soo bandhigaynaa political program qanciya markaanu ashkhaas ahaan qancino ee madaxweynaha iyo madaxweynaha ku xigeenka aanu keenno dad ummada reer Soomaaliland horumar gaarsiin kara waxa ku xiga political programka iyagu inuu noqdo mid waaqica reer Soomaaliland ka tarjumaya ummada reer Soomaaliland waxa ay u baahan tahay ka tarjumaya dhaqaal ahaan siyaasad ahaan maxaan ku jiraa amni ahaan dhinac walba ka tarjumaya waxa aynu maanta dalkeena reer Soomaaliland u baahan yahay waxaanu ka tarjumaynaa reer Soomaaliland maanta inuu noqdo qaran harumara oo ictiraaf gaara oo qofka reer Soomaaliland uu ku faano inuu yahay reer Soomaaliland laakiin aanu ka tahriibin oo aanu badaa isku tuurin siyaasadda arrimaha dibadda kamaad hadal matalan siyaasadda arrimaha dibadda sideed u aragtaa maxaa se mustaqbalka sideed waa laga bedeli karaa horta qofka bini'aadanka la iskama ceebeeyo lama qofku anaga xisbiyada ma nihiin dhaliisha uu sheega anagu waxaan doonaynaa inaanu ku ololeyno ummadda reer Soomaaliland u sheegno war anagu halka Soomaaliland maanta marayso ayaanu meel ka fiican u haynaa anagu taasaanu ku ololeynaynaa meel ka fiican aanu gaarsiineyna siyaasadda arrimaha dibadda haddaynu si gaar ah u soo qaadano tan maanta xukuumadda kulmiye anagu waxaanu aragnaa inay tahay jugjug meeshaada joog halka ay ka yiraahdaan reer xamarku halkii aynu taagnayn 7 sano ka hor markii ay qabsatay xukuumadda kulmiye ayaynu weli taagnaa yacni talaabo qura lama riixin talaabo riixaas la'aantaas waqti bay inaga qaadaysaa time baa inagu socda dadkeenii maxaan ku jiraa waa wadankeenii uu korayaa waxaynu u baahanahay in laga iibiyo ummada Soomaaliland waa maxay Soomaaliland maxay qabsatay Soomaaliland xaqiiqo taala Soomaaliland maxay u taagantahay waxaan doonaynaa inaynu haru dhaqaaqno marka anagu siyaasadda kulmiye ee arrimaha dibadda waxaanu aragnaa in uu intuu soo shaqeeyo gurigiisa ku soo laabta wax intaa ka badan aanay qaban todobaadkaas waxaagaag aad iyo aad ayaan mahadsan yahay kaasi waxa uu ahaa gudoomiyaha ololaha ee heer qaran ee xisbiga ucud waa injineer axmed xirsi ee ducale aad iyo aad ayaan u mahadsan yahay todobaadka iyo barnaamijkeenii milixsiga siyaasiga intaas aan ku soo gabagabeynayna tan iyo intaan ugu kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo aad baad u mahadsantay faisal thank you very much